magaalada Hargeysa waxaa ku soo guriyo noqday wafdigii wasiirada ahaa ee ku maqnaa dalka Itoobiya, waxaana mas'uuliyiintaasi warbaahinta kula hadleen madaarka Ciigaal ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada safarka ugu daarana. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: ayaa waxaan la kulannay shalayto ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo la taliyayaashiisa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo adkayn lahaa xiriirka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada. Kulankaas wuxuu ahaa midun la xiriira kulamaan hore ula kulannay, si fiicanna uu noogu dhammaaday. Dhanka kale, waxaa isna arrintani ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka hadlay saldhigga military ee Imaaraadku doonayo inuu ka furto magaalada Berbera. Xisbiga wadani ee mucaaradka ahi wax alla wuxuu ka cawdaa meeshan ma yaalin. Wax alla wuxuu ku yidhaahdo ummadda soo baxa oo mudaharaada ama dagaalama, wax yaalla maaha. Ilaa iyo haddii aanay dantooda hoose ahayn inay dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku caanamaalay nabadgelyada iyo wanaagga qas iyo khalkhal iyo maalmihii madoobaa ay dib ugu celiyaan. Ila waa kuwa ugu yeedhiyay mar walba soo baxo dagaalamaya. Sababtaanu saa u leenahay waxa weeye, haddii aanay wax kala wadin xildhibaanada TV-yada ka qaylinaya ee wadani taageersan ee la hadla dagaalamo ee ummadda doonaya inay isku dhimto, haddaanay iyo madaxda xisbiga wadani iyo kuwa taageersan ugu baaqaya Jamhuuriyadda Soomaaliland inay dagaal gasho, waxaanu leenahay wax laga cawdaa meesha ma yaalin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay keenayaan heshiiska saldhigga Berbera ee madaarka Berbera, maxaan ku dhahdaa ay golayaasha xaqa u leh in la horkeeno. Waxay madaxweynaha iyo dowladdu ay u soo bandhigaysaa ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay joogto heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay iyo nuxurkiisu wuxuu yahay, waxaana ay u taalla diidmadiisu iyo ansixintiisu golaha wakiilada. Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.